Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Galmudug ayaa daahfurtay olole wax akhris iyo wax qorista reer miyiga, kuwaasi ay ka wada qayb qaadan doonaan dhammaan barayaasha iskuulada iyo ardayda dugsiyada sare ee deegaanka maamulka Galmudug. Waxaa looga faa'iidey doonaa dhammaan dadka barakacyaasha ee ku barakacay magaalada Dhuusamareem iyo deegaanada kale ee ku teegsan si loo dardargeliyo xaaladda ka jirta deegaanada maamulkaasi. Waxa ololaha looga faa'iidey doonaa fasaxa labada bilood ee ku jira xarumaha waxbarashada. Madaxa ololaha akhriska iyo qoraalka ahna la taliyaa wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug ayaa sharaxay ujeedka ololaha sababta xilligaani lagu soo aadiyay. Dadkii waqtigaas aan waxbarashada si fiican loo gaarsiin, in aysan noqon jiil laga gudbay oo dhintay, in la gaarsiiyo waxbarashada muhiimadda ay leedahay. Tusaale kale yar ayaan waxaan ka tusayaa muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Dagaalkii ugu horreeyay ee muslimiintu ay galeen ee Badar, markii dadka gaalada la soo qabtay, waxa la yidhi qofkii hal qof oo muslim ah sida loo akhriyo ama loo qoro bara waa la fasaxaya waa la sii daynaya, qofkii kalena wax kale isku furana ama maal ama waxaala kale. Laakiin muhiimad maxaa laga dhigay? Dadkaas waa dad soo istaagay inay muslimiinta la dagaalaan oo dad dileen, laakiin waxaa la yidhi hal qof noo bar sida wax u qoraan iyo sida wax u akhriyaan, soo maaha? Marka muhiimadda fiiri la siiyey waqtigaas waa 1500 oo sano dhadhow, soo maaha? Maanta anaga heerkaas inaan joogno mahayn. Yacni diinteenna asaasiga waxaa la xidhiidhay waxaa ka mid a markaad dhalatid ilaa markii iilka lagaa gelinaayo waxbarashada wad. Fadima Maxamed Shariif, warbaahinta City.